وزارة وزارة ترستانة الربحية واحدة من ممكن يسجل وحاصل رعاية كرميسي الشرعي الدراء وحاصل رعاية أو فيشنك حتى كوانا الديان كو أي سمينا يحاصل رعاية We started the preparation of this investment project that is focusing more on the domestic fisheries and domestic development of the sector. Arabihi lixiriiray referee sharinka, arabihi lixiriiray laysanka, ilmihi lixiriiray MCS ka, waxa ogtiin inay nala aad amaarta arimaha laysanka nala shaqeynayo. wa xasuustaa waagii markuu wasiirku noo soo biiray waxa waxay ahaayeen oo aan dhici karin in maarta sharciiga baarlamaanka marsiiyo markii wasiirkana aad u maarta arta oo shaqeeyay inaan maarta baarlamaanka marsiino ayagana qayb ka ahaayeen oo sabool gareenayeen sidoo kale waxyaabaha aan mashruuc u taageerayno waxa ka mid ah markii la dhiso laftinkeeda in aan mashruuc u taageero managementiga sida loo maamulayo inta tababarka qaadanayo xitaa een waxay ahayd laba maalin oo runtii dadaal badan iyo aqoon iyo xog fiican la isugu keenay halkan ee laguna kala faa'iideeyay